hidaha iyo dhaqanka uu dhan walba ka yaal, bal aynu si fiican u dhuganno dhaqankeenna wanaagsan iyo waxyaabaha maahmaaha aynu had iyo jeer maqalaa ay ku saabsanaayeen. Waaba kan Muuse Cali Faruur oo halkii inooga sii wada. Xigsiinta saa timid mar haddii ninkaasi reerkii uu ka guursaday inantii dhibato, reerkii inantu ahayd caruurtii waa wuu ka dhexeeya iyo caruurtii waa ka dhexaysa iyo reerkii dhalay. Inantoodu reer caruurtay dhashay ma ogola inaa kala dagaasho. walaasheed mid edowte mida habaryarutay soo xigta waa in loo keena caruurtii oo ninkii xigsiisa looga dhiga, iyaduna halkaa dhig bay ka qabsaday xigsiisa xulasho bale baa la yidhi. Labada waxaa la yidhi waa boobka ama waa dhaca, oo labadaasi waa maxay? Waa inanta lala tagaayo, oo marka inan lala soo tago ee reerkoodii laga soo boobo dee reerkii raalli kalahe waa lasoo dhacay. Haa, kolkaa mid kalaa jiri jirtay oo taasi waa la heshiiseeno, waa wada hadasheeno, raalli ay haydeen. Mid la odhan jiray dhabar garaac baa jiri jirtay, dhaamanka iyo safarada iyaba ayaad eegan jirtay. Inan qurux badan afar xoog waaweyn oo farta wato ilbaadirtiina waa saxaysan jirtay, afarta adin unbaa la qaban jiray. Wadaadadii waa weydiiyo waxaan waraarada su-aalo waraade meerka cadalka xaggee looga heli jiray. kolkaa dhaqan bay hayd iyadu, dhaqan ka noocaasa oo labadaana boob ama dhacdaa la odhan jiray. labana waxaa la odhan jiray bogsiin, oo waa xigsiisanka iyo dabafreedka, oo inanta laba reer markay isdilaan ee la doonaya inay wada ka dhacdo waxaa la geyn jiray inan xigsiisa inan godobreeb la yidhaah. markaa raggu isu wada cadhoonaya, afka la buuraya, nin walba odaygiisi inan walba odaygiisa shaabuuka dabada kaga wado meel xijiritaal xaraga ma taal baa la yidhi. waa maalintaan ina isweynaynin eenu nina isqaadqaadi karin, waayo nin waliba inaad arrinta iska xuseeyaan lagaa dareemo bixitaa ayuu iska dhigaya. waxaa kaloo la yidhi meel xinjiritaal xabnaha yaallo oo meeshii dhiigga raggu ku daata waa in inanti ku umusha. haa, oo ninkii aabihii la dilay ama walaalkii la dilay ama adeerkii ayaa inanta siday kay ku taala nabarku waa inanta la siin jiray. godofreeb baa la odhan jiray. mid kalaa jirta iyaduna godofreebkaasoo bogsiinta ah oo waxaa la odhan jiray ku qaado baa la odhan jiray ku qaado. haddaba ku qaadashada dhallinyaradu waxay u taqaanaa inan la faraxumeeyey adeer ma ahayn, sawir sahlan bay ahayd. berigii hore ilka iyo indhatoona lama bedeli jirin. quruxdaada waxudhiga khadaadku u ritaa baa la yidhi maahmaa soomaaliyaa jirta. haddaad intaa jaaha wax ka yeesho ama xooggay ku soconayso wax u dhinto inantii, quruxdeeda waxudhiga khadaadku ma u ritaa baa la yidhi, oo taasina inantii uu sharafteeda waxu dhibay noocu doolaha ugu dhibee isaga uu baalay. haa, labada u dambeeya waxaa la odhan jiray guurka tooska ah oo ama inantiiyo inantii inta heshiiyaan baa reerku isa siin jiray ama waxay ahayd inta labadaasi labada waarid ma isa siiya. kuwan isla tagee dambeey markaa waxaan hibo loo soo doonin bal ma jirta adeere, wahibun baa loo soo doonaa baryahan dagloo dhare ee labada tooska waxa weeyaan taa inantaa labada reer isa siiye ee labadii waalidlabadii caruur ha isxaasaqeen ama laba reero awalba isku xidhnaayo labadii waalid labada caruura isla dooneen hayn. haasaa waxaa rag iyo dumar iskugu jiri jirin. anigu haddii aan doono markaan inan doonaayaan haasaawo taga maanta inantayda waxa inanta waxaan uga bilaabayaa haasaawaha inan yahay dee waxaa la yidhi inan ninka dhali karaa dhuki karee dhallinyaradu waa isla muuqaysaa baan uga bilaabayaa haasaawaha. inankanina wuxuu uga bilaabayaa isagoo aniga gaashaanka igu dhufanaya aynigayga naayo waxaa la yidhi dhalinidaba bay ku taala dee dhuniyukoodi yarbaba xoogay haystaa kaaga kaadhirbaaxi buu leeyay oo isaguna wakaa dhallinyaradii uu hiiliyay odayoo dhan marada uu riday. inantanaa ku socota inantaa dabacda inay guursato nin xaas leh waxay leedahay dee ninkii rag ahaa naag ma haysta noocaasna looma socdo. haddee
dumarku aad u nacayd baa la yidhi ninka xaaska leh ayaa haddana markay soo sahansato nin xaas leh ayaa waxay odhan jirtay ninkii ragaha naagma haysaa nacaysna looma jeedo hadda nacaybka dumarkuna halkay ka joogeen raggii hore dhaqankayagii hore guurka labaad waxaa la yidhi ahaa sarar iyo sakaartiya oday waa sareeda leh waa markay soo caashaqayaan odayga weyn ay doonayaan nin gurigay ku socdaa haddana waxaa la yidhi naagmaa u timid reero waxay tidhi reerkoodii ninkii wuu wax walba ka hadlay iga tali oo muxuu ka wax walba ta waa dil badan iyo waaradkiisa waa reerkii baa jiro waxaa la yidhi fana ka soo tashado go-aan baa la soo gaaro waxaa la yidhi waa ninkani naagka waxay ka soo dacwootay mid hawsha la qaybsataha loo guuriyo baa la yidhi subxigaa loo yeedho waxaa la yidhi hawsha mid kula qaybsata ayaa inaynu u guurin aanu dabacnay gabadhii waxay tii sharaxiga sibiyaa garan weydi ee waad soo dacwooto waxaynu wax walbato mid hawsha kula qaybsataan inaynu u guurina ayaanu dabacnaa la yidhi mar haddaad sharaxiga shan garan weydan haatanana iskala silciya iska daayo way tii anaa iskala silci doonee iska daayo way tii oo guurkana halkaasay ka taagnaayo haddana markii ay ku socdeen waa kuwaa yidhi sarar iyo sakaartiyo odaydaa sareeda leh ninkii ragaha naagma haysa nacasna looma jeedo marka ay damceen inay guursato mid waxoogay iska meeldhexaada faysaloo kale inayna guursato oo asay leedahay haddee odaydaad guursan aadaymaahay waa laleyli aan la laasan waa laleyli aan la laasan guri horena uu arkay laakiin dee waa dhalinyaradiisa waxba kama dhinmin bay leedahay mid baa wuxuu ku socdaa inan mar dhashay ama laba dhashu guursaday warda waxa la yidhi habar baad guursa war habar baan guursana waa haan galaan la daray bay nuuriaa ama waa haan galaan la daray ama waa jooyad galaan la daray haasaa u haadeer iskugu jiri jiray oo sidan iskugu dhex daadsanay wuxuu ahaa u kala socnaa wadooyin buu kala haysay marka aynu ka hadlayno weli inagoo dhaqankii xagga haweenka ku socona waxay soomaalidooda jirta bilcantaadood ka hadasho bahla-aan baa leh bishaadood cuntarag baahi baale baa la yidhi bilcantaadood ka hadasho gabadhaad guursanayso marka aad ka hadlayso ad isoo geed fadhiisanayso waa in qabiilha wax ka xaaraan yacni waa baktiga u xaaraan oo ka dhignay reer rugmaday buuha kolkaa bisha yada anagu taasay ahayd sanadkeegaadee rawrish baa la odhan jiray bishan gaaladu tidhaaha julaay 23-keeduu galaa sanadka soomaaliga ah ee hiddaha iyo dhaqankeennu nowriish baa la yidhaa dabtuur waa la yidhaaha hadba imika bishii hore ee gaalada ee ina dhaaftay bilgaaladii ina dhaaftay ee julay miyaadeer odhan jirteen 23-keeda arbacadii gashay buu ahaa sanadkani waa nowriish arbacaad sanadka iyagu waa 305 habeen weeye sanadka soomaaliga ah idinkuwa bahaniya aad ku gargaraaci jirteen ku xisaabiya bisha habeenkaa u galay arbacuu galaysa u kumaan odhanin arbacadaasi 350 arbacaad galaya sanadkan lixda habeena kalele min 250 bay galayaan hadbay isu gee lix meeloodoo min 250 waa 312 habeen lix meeloodoo min 250 arbacaduna waa 350 iyo isu gee 320 waa 365 kaa habeen intaan dhashay intaasuu ahaa odayga 406 jiray oo imika nool oo muuse ismaaciil ah qabiilka la yidhaah oo ragga taarikhaha aadan uga soo qoraya ayaa weydiiyey wuxuu idhi aabahay 420 gaaday baa ii warabay weligii nowrishkeeda intaasu ah ninkaas waa ninka sidaa ii qabtay asidhi inta saatay 86 markaasaan idhi waxaan ahay konton iyo kow aasuu idhi galmo aan magaca lahayn baa sidaa idiin gashay wey maasaa idhi adar galmadu aan magaca lahayn waa maxay kolkaasuu yidhi annagu waxaanu odhan jiray galma waa 17 kii ka dhigaa isagaa yaqaan adar maxay ahaayeen baan idhi waxaanu odhan jiray wuhi xili arag iyo xaqarag iyo xaaki arag iyo xurmo arag iyo xiisa arag iyo xiraad arag iyo xaal arag baa la odhan jiray wuhi kow wuxuu idhi labada ergeri kolkay isku
guursadaan xilli ma laho xilli baan odhan jiray wuuri hadaasha xaajeeddu ka weydatana xaq baan odhan jiray wuuri hadaasha afartan baxdaan umushana xaajaan odhan jiray wuuri dumarku way diiqada odhan jireen buu yidhi marka ay diiqa doobtaan feerkooday xoolo ka keeni jireen xoolaha markay keentana xurbaa hadeenkaana loodhan jiray wuuri hadeenkaad adigu meel ka timaada alla aruurta waa ka yimid caru aaba tirahana hadeenkaana xiisaa noodhan jiray wuuri hadaasha gacani kaa dhacdaad dishana xaal baa noodhan jiray wuuri oode haddii marka aad disho aad hawl ka dambaysayso hadalkiina lama maqli jirin buuri ta ugu dambaysa waa ta ugu leeto xeraad baa noodhan jiray wuuro markay dhal iyo dhiiqba laabato ee adeer bishii hadeen ahaatee waa inay wax tirsataa buuri haddii iyadu haddii kale dharigaagu maraq yeelan waayo buuri annaga shaqadeed saase adeer u qaybsana si dhaqankayagu iskugu jiri jirin maanta dadkii wuu soo bedelmay oo soomaalidu waxay tidhaahaa marka aynu heedaha iyo dhaqankeena ka sheekaynayno waxaa la yidhi soomaalidu odhan jirtay aanu annagu dhaqan u lahayn dadka laba aamuskaay ku roonta aamus labana hadalkay ku roonta laba fadhigay ku roonta labana socodkay ku roonta laba fudaydkay ku roontay labana degdega horta maahmahaana dhaqanka idaha iyo dhaqankeenna waxaa u badan labiyo toban la yidhah maahmahaa labiyo toban la yidhah iyo kuwa lix la yidhah iyo saddex la yidhah iyo labaa la yidhah iyo kow la yidhah laakiin ilaa laba iyo toban ayay maahmahayeennu socdaan labiyo toban kaba imikaan halkan idinku kala dhigdhig waxaa la idhi laba aamuskay ku roon tahay oo damiin iyo didiyo aamuskay ku roonyi maala ninku hadduu damiin iyo doqon iyo wuxuu ku hadlaanu garanay iyo hadduu fidmo uu wax dhalinaayo labadaasuu aamuskay ku roonyi baa la yidhi labana fadhigay ku roonyin baa la yidhi oo dumarka iyo dabku fadhigay ku roonyin baa la yidhi dumarkuna inu gurigooda fadhiyaan bay ku roonyin oo meel loogu taagaa gurigoodii dabkuna inuu fadhiyaa buu ku rooyaa la yidhio dabkuna labaduba hadduu socdo faa'iido male baan odhan jiray laba socodkay ku rooyin baa la yidhio dabaysha iyo daadkuba socodkay ku rooyin baan odhan jiray dabaysha iyo roobku roobkuna inuu socdaa wanaagsan dabayshuna inuu socotaa wanaagsan baanu odhan jiray annagu labana hadalkay ku rooyin baa la yidhio duqa reerka iyo diifidii inu hadalkay ku rooyin baanu odhan jiray laba degdegay ku rooyin baa la yidhio dardaar hadlo qooqa iyo doobkii ku duulaayana degdegay ku rooyin iyo fudaydkaa loan jiray labana degaraantay ku rooyin baanu odhan jiray oo ina daruur heebanaysa ah oo halkeen ku dhacaaleh iyo doobkii egeeganayayna adeer waxaanu odhan jiray waxay ku roon yihiin inay degaraanta isku waraystaan muuse waad maqlaysay maxaa arrimihiisa ma ku raacsanta oo sax maaha mise waxba muuse cali arrinkiisa wiinbuu halkaa ka sheegay waanu ku taageersana iyadoo ay halkaa marayso markaynu maahmaahda halkaa aynu ka marayno waxa yimi xagga ragga maahmaahdiisa waxa soo socota maahmaahda la yidhaahdo saddex lalama dego fuladaandaa fiiqaan iyo doqon fiiro taqaan iyo bakhayl damac yaqaan ashi bakhayl damac yaqaan marka ay martidu taqaan timaado hidaheeni iyo dhaqankeeni la doonayo in loo loogo wax loo qalo wuu iska dhuuman jiray yaa waa bakhayl damac yaqaanoo xoolaha dabadoodu tagi jiray marka la loogo ee ninkii xiniyi cadda ahaa intuu adhigii dhex galo bilaawaa qashkaga siiyo ee la kariyo ee geel cadaa laga soo liso ee ardaada la tago ee la bulsheeyo ee wax laysweydiiyo maahmaha iyo taariikhyoodayaasha isdhaafaan ayuu hilibka ku soo dhawaan jiray ila waa bakhayl damac yaqaane marka geelaha iyo hilibku u uraan marka halkaasu hambada wuxuu ka soo doonan jiray kaasi waxa weeye bakhayl damac yaqaano lalama dego waxa la yidhi doqon fiiro taqaana lalama dego doqonta fiiro taqaana waxay ku salaysanays ragga sababtoo ay tahay waa doqon fiiro taqaano isagu bulshada uma baxo kortoogaa ma tago sahanka ma tago geedka raggu ku shiraayee wax laysweydiisanayo ma tago ma tagaba meelaha ah waa kii ay lahaayeen ninku haddii aanu daabololkeed iyo halka laysku dhibaayo dhambiilaa tagahayn muxuu dhaarta dureed iyo dhaabaha u ridanaayo dartiisaasigu intiisaa la yooro haatiisa haystaa la yidhaa ridiisa iyo awlkiisa seetadiisa iyo caruurtuu raashinka u geeyay iyo wixiisaasu laysoo doosta ninkii bulshaawiga ahaayee sahanka u baxaye kortooga u baxaye ragga soo guubaabinaya faraska fuulaye qorigiisa aan rasaasta kuma hadhine
kolku wax kale waa codka ka gaarsan waa rasaas jirida ka soo kacayo isu keenayo maxaynu qabanaayo martidaasaa jirta iyo hunantaasaa la bixinaya inankaasaa wax doonayo labada qabiil baa ishaye aan kala qaban oran jiray caweydka gabadhiisii oo balaqbalaq leh oo awrkii doontay oo hashii doontay oo inankii aani u geysay arigii digadii ka gurtay oo haruurkii tumatay oo balaqbalaq lida naanina kuma qabay calaaba ku dhacday gan meeraysanayo waa saaqide saaqid la yidhaahdee aya malahe ninkan iska eriyo haddii alla odhanayo ama dee cidoodii u geeyo in ciduun u tag ama reerkiini caruurta kula tiirso reerkaa u kala daadiya ninkaas ninkaa waxaa la yidhahdaa doqon fiira taqaano dee isaguna wixiisan ku koobayn ninkii adduunka beeldaasi ahaye dalka iyo dadkaba wuxuu anfacayayna gabadhiisu ku diraa markaa kaa waxaa layaa doqon fiira taqaano lalama digin wixiisan buu ku koobay cirkana wax kama yaqaan dhulkana wax kama yaqaan elf iyo ba ma tago ilaah ayaa laga yaaba male kida iyo gabadha iyo gabadhana qolasu dhaana maryama idhahan ilmaha koo hayo kaa waxaa layidhaa doqon fiira taqaan lalama digin waxaa layidhaa waxaa la kale oo nala degin ninka la yidhaahdo ninka la yidhaha fuuladan daasa yaqaan fuuluhu had iyo jeeraale ma dhibaato la ahdo bud weyn iyo balaayo iyo waxin buu sitaa iyo hangoolla iyo bud iyo toori iyo dayle waa fule kolka nina suur waa qash buu kaga siiya halkaa markii ay ninkaa qash kaga siiyo waxla iskama celiyo waxaanu ku heesi jiray markii marxaladda halkaa ahayd ninka aanu ka yaabno goolashiina waaweyna gololada iyo mareegtanima cunayo geedahana gulufnima lahaydeen iyo goodubnima lahayd iyo guluf waa ku werinyo gubxina waa lagula heli markaa ma taqaalid geeriide waad gariiri doontaa annaguun baad loola soo geli ninkii loola tegi maayo fulaa daandaansa yaqaana iskama celinayo iska difaaci maayo isagoo horayo qaydanaya ayuu mubeesha jabiyo yidhahda waa lay dilay shan iyo toban bay isugu kay tegay isagoo mid lagu ridi buu yidhaha shan iyo toban baa laygu riday geerina waa layga qaaday nirig lagama qaaday beeluhu isku jabiya dabeetana khadda baa dhaco dadku wuu isku khaldamaa ribshadaa iyadaa waxba kama taro halkaa waxaa laga yidhahdaa saddexdaa midna lagama dego waa hagaag si wanaagsan inaad u wada fahanteen ayaan umalanayaa waxyaaba badan hidaha iyagana iyo dhaqanka iyaga sababtu ay tahay hidaha iyagana iyo dhaqanka iyagana wuxuu taageersan yahay laba qodob labadaba mar wuxuu taageersan yahay hidaha iyaga iyo dhaqanka iyagu diinta islaamka marna wuxuu taageersan yahay dhaqanka soomaalida waxaa weeye ururadii ka jiray ilaa 1930 soomaaliya ma ay lahayn inuu rag iyo dumar ay wada yeeshaan sababtu ay tahay wuuna weydiiyey madaxweynuhu waxa ay ururka iyagu ragga iyo dumarka madaxweyne ku-xigeenka daahir riyaale wariyihiisu wuxuuna weydiiyey waxa ragga iyo dumarka ka dhigay sidaanu uga jawaabnayna waa sidan soo socota nirig lagama qaaday beeluhu isku jabiya dabeetana khadda baa dhaco dadku wuu isku khaldamaa ribshadaa iyadaa waxba kama taro halkaa waxaa laga yidhahdaa saddexdaa midna lalama dego ta labaad ee kale ee meeshan taalla waxaa yaalla waanu ka xishoonaynaa ragga inaanu iminka xumaa wax ka sheegno ilaahay baa naga kor yeelay raggu wixii ilahay u abuuray waa wixii u qaaya weyn waa wixii u qaalisan waa wixii u qiimo weyn maamahaha nalanka sheegi lahayn waxaanu ku tixgelinaynaa hablaha yaryar baa maqlaaya markaa arrinkaa dib baa loogu dhacaya dagaoon raggu ahayn wax la fudaysado ama aan lahayn wax lagu tilmaamo haddana haddii aanu iminka halkan hablaha wax uga sheegno kala guur baa ka dhici lahaa arrinkaa isagaa hiddaa iyo dhaqanka laftiisana waxbay u dhimi lahay kolkaa kaalmihii uu ka hadlay hablaha muuse cali faruur isagoon wax dhimaal weyn lahayn haddii aanu ka hadli lahayn waxay kalburbur ku tahay hiddaha iyagana iyo dhaqanka iyaga sababtu ay tahay hiddaha iyagana iyo dhaqanka iyagana wuxuu taageersan yahay laba qodob labadaba mar wuxuu taageersan yahay hiddaha iyaga iyo dhaqanka iyagu diinta islaamka marna wuxuu taageersan yahay dhaqanka soomaalida waxaa weeye ururadii ka jiray ilaa 1930 soomaaliya ma ay lahayn inuu rag iyo dumar ay wada yeeshaan sababtu ay tahay wuuna weydiiyey madaxweynuhu waxa ay ururka iyagu ragga iyo dumarka madaxweyne ku-xigeenka daahir riyaale wariyihiisu wuxuuna weydiiyey waxa ragga iyo dumarka ka dhigay sidaanu uga jawaabnayna waa sidan soo socota maahmaahdan aad imaka iga sugaysaan sida aan u tixgelinaya una ilaalinaya raggana inaan wax laga sheegin aan u keenaya waxay tahay waxaanu samaynay inaan ragga waxba laga sheegin la ilaaliyo haddii aanu maahmaahihii nidaamyada ragga maahmaahahoodii foolxumada lahaan jiray aanu sheegno hablahani way ka fiirsanayaan oo daymaka garan maayaan jaahilnimadana iska caleemadaaduuda yimi ka qurux badan yihiin hadhow raggii way kula dhaqmayaan dabeeta meesha annaga hooyooyinkaasay ka soo baxdaa dileen sakandubin baa nagu dhacaysa sidoo oo kale labada qodob aynu kaga bedelanahay ururada waxaa ka mid a ururka yagan mooyaane lama sheegin urur rag iyo dumar wadale oo haddana urur haweena sida oo kale waxaanu isnidhi oon hooyo go-aan ka gaadhnay markii aanu sidan lahayn ee hidaa iyo dhaqanka nala weydiinaya ama ay wasiiraduna weydiinayeen si hidaa iyo dhaqanku ama ay madaxduna weydiinaysay 1930 ayaa hidaa iyo dhaqanku bilaabnay intaa lama arag hida iyo dhaqan rag iyo dumar isugu yimaadaan markaa waxaana weydiiyey ninka la yidhahdo daahir riyaale iyo weriya warfaafinta maxaa idinku daray bay yidhahdeen ra
الحمد وحن وجدت وما سلم صوصا إلهي سبحانه وتعالى كل كأدمية سمي وحن نول وأبوري وحن قال سنوات رجع مركا أو رجع يهاي أنا جو أول شيء وضنا أما أنا وحن وضنا وين رح معطي إنا أنا كتجنو رجع يدي مد الله بعد الدون كأنا جو مركا نهدي يدك كنا هاي تو مركا يجا وحن كسر من هجان كرجع إنا أنا أنا جو يسوق مننا وين رح وضنا أما دبده هتو أما دلك هتو أما يرو هتو أما كل هتو طمر كيابا وحنو فرينا كاقا يقنا وش يقينا تدكو إنو أدوية روان إيا صوفا إنو يهاي ربي لنبر وانسي تعالى إساقو إلهي وسمحانه هو تعالى إلهي وإناية وحنو الكلكو سميين ربو بي إنا نو رقا دواسع عنو أو نان هرسع عنو أو نتلالو ناقب الله أو نتبقى الله ها وحا سيانو كو قبق بينا قرا طمر كو وحي ورنشرين وحي رقيا راء ربي أقبالي ذالي لقايا يوير رمو داه hablaha waxaan ku guubaadinaya hooyooyinka ee ama aan u sheegaya hablaha iyaga iyo dumarka iyaga waxay hooyooyinka oran jireen saddex ninkaaga lama tago burcad aan la sheelin iyo cad qaydin iyo aanu xorne cadka qaydin hadii jeer uu balaaray oo waxna iskii laga soo gooyay hadii la kariyo uu yaraanayo oo doomaya meelare isaga balaaran haduu arkayo imkana isaga yar xeeradii lagu soo riyo meesha waxba ka imanayo imanti eeba ugu jirta kolka lama tusi jirin ragacad ka qeyd waa xeeb imkana ha tusina koow quraadka aan la sheedin weel baa laga buuxin jiray xoriyahana lagu ridi jiray kolka la sheelo in yaro miida ka soo bixi karta xaasila ninku wuxuu odhanayaa cod abbar abkii faraa weynaa ay halkan yaalay kalow gabadhu kolka heshiishay ay tiri mitir laba xeer fardood ku jiro xagaad lagu shaqo u badan ku shubay bay leen u badan saddex dib u isagu moodaya gabadhu heeyisay saacad bay dawaad la xaftay mu yisaa oo dadka marka laba tiis tiirina waa laga qarin jiray kaalmaha ragga ka xaraanay een waxa la oran jiray oo kale ragga lama tuso adka qaydin iyo aanaha oo kale aanu dhiilka intaas ay ka sarreeyeen kolka xooluhu aawan yihiin ee la soo liso marka la dhiga ee dhulka la dhigana waxay ahaan jireen in yar oo weyn ilmi jireen oo ka foofeen baa la oran jiray ninka haddii dhiilkii oo buuxo qorogiyo mudha kolku arko hadhowtana qorogiyo kala mar waara socon jiray rabilaayadii dee waa laga yaabaya inay yiraa arnaagti cirweyna caanita usaday marka waa laga qarin jiray ragga caana labay ahaan jirtay in isagoo xoor la isaga loo dhigo ha ku baxeena oo lagala xisaabtamo iyo in lagama qariyo inta jaar loogu soo shubo kan oo kale ah isaga kaga filan inta kale meelaha lagu soo kasbarsado meeraha la soo mariyo oo loo dhiibo marka maamahay caynka ahaa ayaa jiri jiray intaas halkaasa igaga egtay kaalmayn haydinamay caawin maskaxda iyadaana sidan ku keenay waxa nagu kalifay waxa u badan idinka idinkaa nagu kalifay inankii inamadeedu waa idinkoo kale aan idinkuna inamadeedii baa inankii waxa la leeyahay gabadh buu doonay hebel gabadh buu doonay gabadhii wuu guursan lahaayeen u diyaar ahayn waxa la leeyahay saddex sannadood bay dib u dhacday sannad bay dib u dhacday waxaa dhacay gabadhu miyay soo waalanaysaa waxaa sannadka dib loogu riyo miyay koraysaa waxaana la leeyahay alaab dabada taa loo yurub ku maqan ayaa inankii inantii u guursan kari waa ama waxay ku xidhaysaa inantii marka alaabtii la keeno beerheebel kharashkii lagu gelilaaye loogu tumilaa yaa in loo keeno annagu waxaanu aad iyo aad meeshaa uga qiyaasayna hooyinka dadnu in dhaqan burburbacaayo oo afarta sannadood ee la sugaya haddii ilaahay wax siin lahaa caruurda muuse cali faruur u dhalan lay oo ilaahay awlaad siin lahaa inankana wuxuu ka fikiraya kharashkii iyo hawshii iyo masaa'ibtii ayuu ka fikiraya waxaanu leenahay hablaha waxaan ku guwaabinayna hal la dhaafo wixii hore diini may sheegi kitaab muu sheegi dhaqankeenna maaha noloshiina maaha dhismihiina maaha dhaafa oo ilaaba askagalkan iyo cawsaskan oo kale oonu idiin samaynoonu ballan ugu qaadnay kii guursadee doonaba inaan ku caawino ee soomaalilana oonu gacmaha iyagoo annagu ku taageero cawsaskan oonu annagu samayno xeeryahan oo kuwii tolka ah oo muqumadan iyo intan iyo fijaanadan iyo hohabtan iyo alaabtan oon kusoo dhaweyna tolka iyaga wax guursada yaa annagaa idinku soo dhaweynayna aqalkana annagaana laga rabaa haddii aanu nahay ururka layaadaal raxmaad annagaa ciddii walba kusoo dhaweynayna farsamada gacantaanu baraynaa dabadii waa laga tabaarmaya roogagii waanu samaynay kuwii la gelayay waanu samaynay kuwii lagu raaxaysanaya waanu samaynay kuwii caruurta xitaa loo dhigaayay ee ladhigaayay waanu samaynay daxsadii aqalka lagu gelayay waanu samaynay waxaanu hablaha aada uga codsanaynaa inay ilaabaan oo inamada jirabaada ka daayaan wax kale oo wixina ugu oola qarashka in lagu samaysto matalan baabuurka oo kale waa ku ool aqalka oo kale waa wax ku ool yaradka inanta reerkooda la siiya waa wax ku ool haddii alla odhan hablu inay taa dhaafaan inamadana waxaanu ku codsanaynaa oona aada iyo aada uga codsanaynaa inamada iyadan imakana hor fadhiya ee alaabtan iyo nidaamyada naga dalbaday alaabtaa hidaa iyo dhaqankii waa hooyooyinkiina qaaliga ah wixii lagu guursaday geeli laga bixiyey labada qabiil